dekeed dhobiyo iyo furitaankeeda dhismaheeda waa ku soconaa. Waa u qalab qaadanay dowlado iyo dad naga taageera. Waa doonaynaa inaan helno sugi mayna laakiin. Waa jawaabkeena iyo dantanadan galaynaa reer galmudugna dadka Soomaaliya dadka ugu firfircoon uguna hanti badan weeye waana isku filan yihiin midnimo iyo wadajir iyo tawfiiq iyo talay rabeen waana haysanaa maanta hob iyana ka horgelinaa insha allah. Nabadda waa u taaganahay meel aan nabadi ka jirin noolka ma jirto meel aan nabadi ka jirin horumarka ma jiri karo sidaa darteed xogtihiin inaan galmudug maanta ka xareynayno hubka gacmaha goonigoonida ku jira oo aan awoodda midaynayno awooddaas iyo hubkaas iyo midayntaas ciidamada galmudug meel kasta jooga hubka haystana waxaan ku dhalinaynaa oo aan ku ilaalinaynaa nabadda. Waxaan ku hor istaagaynaa colaadaha iyo isku dhacyada beelaha ee soo laalaabta haddii la yidhaahdo ee maalin walba loogu dhinto macna darada. Waa tababaraynaa ciidamada system iyo nidaam baan gelinaynaa amar bay qaadanayaan wiilal maleeshiyada oo qoryo wata oo tiknika wata oo si u fakaraan yeel u dhaqmaya ma jiri doonaan galmi gudaheed. Iyagoo tababaran dishabiriin leh shacabka u adeegi kara u naxariisanaya ayaad ku arki doontaan iyagoo shaqaynaya magaalada iyo magaalooyinka amnigeena istaraatiijiyadeena koowaad saasuu ku yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin qabdhaha sharafta leh in badan baan walaalahayd idin mahad celinayaa. Waa waxa weeyaan guddiyada iyo waftiyada iyo bixitaanada qayb baa ka noqonaysaan meel walba wax laga qabanayo. Safarka hadda aan uga bixi doono gaalkacyana xubno idinka mida way raacayaan insha allah. Waxaan si rajaynaynaa guul waxaan ka digaynaa oonan dib dambe nagu dhici doonin dib u noqosho. Waxaan galmudug ka ilaalinaynaa khilaaf iyo qalalaaso iyo isqabqabsi dambe waa soo aragnay merihii ka soo baxay. Maanta waa isu tarasulnay waa isqaadanay waa is aqbalnay waxaanan cagta saarnay waddadii horumarka waana guulaysanaynaa allah idin sharaf. Aad iyo aad u mahadsan tihiin saasaa noo ballana walaalahay gabdhaha sharafta waa kusoo laalaabanaynaa marar badanna waa shiraynaa mar walbana baahiyaha iyo meelaha iyo wixii jira iyo sida ay tahay iyo taladiinaba aad baan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Walaalahay galmudug sida aada sheegteen muddo kala daadasho ah muddo runtii aysan sidii la rabay cagaha dhulka ula helin bay soo martay. Anagu markaa nimid waa saas sheegteen waa u samarnay kala duwanaanshaha iyo kala qaybsanaanta iyo dhammaan wax walba oo lagu kala duwanaa meel baan iska dhignay. Qof kasta oon kala duwanayna waxaan ka door bidnay inaan galmudug darteed u midowno. Ilaahay fadligiis way taaba gashay arrintaasi kadibna waxaan soo dhisnay xukuumad adag oo tayo leh aad ogtihiin oona ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonaan mas-uuliyadda culus ee hortaalla iyo baahida galmudug maanta u qabto dowlad ka gudbisa waqtiga adag. Waxaan ku soo garmi ku qancinay dad kala duwan oo aragti kala duwan qabay oo aad ogtihiin inay wada shaqeeyaan iyo inay galmudug ka wada shaqeeyaan inay adkayd ayaan isla garanay inaan galmudug u wada shaqeyno. Waxaan meel iska dhignay wax walba oo khilaaf iyo kala qaybsanaan iyo kala duwanaanshahan meel dhignay. Waana runtii waxaan aaminsannahay inay tahay sida maantaba muuqata bilowgii furaha horumarka iyo nabadda. Inta kalena waa gaaraynaa insha allah. Muddo kooban baan wax badan loo gudubnay muddada noo dhimanna wax badan baan ku gaaraynaa biidnillaahi tacaala.
waxaan ku kalsoonahay gabdhaha sharafta badan ee waxgalka ah ee reer galmudug, gaar ahaan gabdhaha gobolka mudug waa laga yaqaanaa soomaali dhexdeeda iyo galmudug dhexdeedaba inay doorkiina ka geysan doontaan shariifka ah, oo aad meesha ay maanta maraysa galmudug aad garabka ka geli doontaan abuurka iyo aragtida iyo firfircoonida laydinku yaqaan inaad galmudug la garab gashaan. Galmudugna insha allah ay sidaas iyadoo dhiirigelin haysata oo gabdhahaas haysata inay hore u socoto insha allah. Wadadu waa dheer tahay, meel fog baan u soconaa, meeshaasna sida keliya in ku gaari karnaa waa gacma wada jir bay wax ku qabsadaan. Waa nagu talagalaysaan, annagana waxaa naga go-aan habeen iyo maalin inaan usoo jeedno, u shaqeyno dadkeenna iyo dalkeenna ilaahay idinkii, intaba aan caafimaadka qabno go-aankaasi meel buu naga yaallaa. Kalsoonidiinana waa haysanaa, garabkiinana waa haysanaa, waana ku dhiiranaynaa haddii ilaahay yidhaah. Meelaha la tartay iyo baahiyaha laga hadlay, runtii dhammaantood waa baahiyo jira. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo xukuumadda galmudugan soo dhisay. Golaha wasiirada waxaa ku jira 6 gabdhood. Waan yareeyey oo ma dhahay waa badiyey, laakiin horta inaan diyaar ahay oon gabdhaha usoo jeeday caddeyn u tahay. Wasaaradda haweenkana wasaaradihii aadnan arki jirin iyo wasaaradihii aad kala maqnaayeen jirteen ma noqon doonto haddii la yidhaahdo. Gabar runtii qof aqoonyahan ah oo activista ah ayaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka u magacaabnay. Markay timaadana waxaan uga fadhinaa inay ka soo dhalaasho doorka haweenku ay ku leeyihiin galmudug. Degmooyinka iyo meelaha laga hadlay oo dhan, galmudug degmooyin fara badan oo mudan in degmooyin sharciya laga dhigay leedahay, annagoo u marayna habraaca iyo dastuurka u degsan galmudug iyo kan dowladda federaalkaaba, waan dhammaystiraynaa degmooyin, waa soo magacaabaynaa insha allah. Meelihii laga cabtay iyo gurigii haweenka iyo waa la soo celiyey. Wasiiradii aan idiin sheegay oo aad ogtihiin durba waa howlgaleen, wayna soo guulo bilowna waa keeneen. Xukuumadda oo dhan baana saas uga fadhiyaa insha allah. Wadada gob oo kale waa lagu soo dadaalay, isxilqaan baa ku soo qabsanay, iskaa waxa qabsan kusoo shaqaysanay. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano midnimada iyo galmudugta cusub iyo hididiilada loo qabo mashaariicda aan helayno inaan uga faa'iidaysano ku dhisno insha allah. Waxaan soo furay golaha dhismaha degmooyinka iyo golayaasha deegaanka waa soo furay. Hal degmo ma soo furin, degmooyinka galmudug oo dhan baa soo furay. Waxaana ka soo furay Cadaado. Macnaheedu waxa weeye, dahaalkii kilibkeed arki kartaan, ma aanan furin Cadaado. Waxaan ku yiri waxaan halka ka furay dhismaha golayaasha deegaanka ee galmudug. Halkana waxaan keenay oo hadda socda wasaaraddii arrimaha gudaha, tiimkii korjoogteynta, guddiga dhismaha golaha deegaanka oo magacaabnaa, xilli aanay habraac u samaysnayn oo hadda habraac ayaa la hayaa, habraac u samaysnayn ayaan guddigaas magacaabnay. Hadda waxaa la fiirinayaa habraaca. Habraacaas waxaa ku qoran baa la raacayaa. Guddigu hadday uu waafaqsanayn habraaca, waxaa lagu samaynayaa isbeddel. Gabdhuhu habraaca kowi ka yihi anaa huba. Doorka haweenku waa number one oo keliya maahan guddiga, inay guddiga ku jiraan keliya maahan,
golaha deegaanka ma dhismi doono golaha deegaan oo gabdhuhu kootooda ku lahayn. Maxaa yeelay habraacana waa ku qoran yahay, annaguna waa bulshada waxtarkeeda, waa bulshada meeshay nabadda iyo wanaagga iyo horumarka jeceshaha wey. Ragga annaga waana la soo arkay wax walboo xumaaday iyo khilaaf kastoo yimid iyo dibdhac kastoo yimid, rag baa ka qayb galay. Meelay gabdhuhu ka qayb galeen oo gadaal loogu noqday ma jirto. Sidaa darteed habraaca iyo dhismaha golaha deegaanka iyo guddiyadaba way ku qoran tahay, annaguna waa dhiirogelinaynaa. Marka aniga guddigu isbeddel igama rabo, habraaca un baa la fiirinaya, waxay ku qoran baa la fiirinayaa, aniga isbeddel kuma samaynayo, wasaaraduna kuma samaynayso. Keliya habraacaas iyo sida uu nafarayo oo ay tahay sida keliya ee in la dhiso golo deegaan oo sharciya ay ku iman karto.